العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعسكر السلام يا قدومي يا حزبك كلمية حزبك وطني أنا مشرحة مدعوينا حزبك وطني مدعوينا كرجيكا قدومي يا كلها وكيل هذا وجميع حزبك وطني دوانا نقد هنا قدومي يا حزبك وطني دمار مرت الشرف تكله قدومي يا عبد القادر جرده وأنا سيجارة يقول قرآن من تريكا هذه أدمان السلام يا دمتي إنت أمر كان كي ما تو حي شرفا إن أكو هذلو أفك مدن ياشا حسبي وينها وطني أو لي وكي شيء نفك وكو هذلو مدن ياشا سلام بار ديك عرسين يا دمتي سلام بار يدي صوت ريان وأنا رجينا يا حسبي وطني رجلا وين بحري إن أكوت متي dalalkii mudanayaasha golaha wakiilada oo qortii xisbiga ee waxooga saw foorartay sidaas ay ka dhigeen tii xisbiga kulmiyeysta u taagnayna mudanayaasha golaha wakiilada saw foorariyay waxaan rajaynayaa inay guushaasi socodoodo walaalayaal maanta halkan waxa ka qormaysa taariikh baa ka qormaysa maalma dhaweyna taariikh baa qorantay sideedaba kursiga fuulistiisa burhaan baa ka horeysaa burhaanta kursiga ka horeysana waxaa laga gartaa korka golaha wakiilada 2016 markii uu inuu kulmiye guuleystay dhaweyd wuxuu ku guuleystay shirkudooka golaha wakiiladu ku guuleystay maantana xisbiga wadani inuu bisaylkii guushiisu ay dhawaatay 2021 wuxuu ku guuleystay shirkudoonkii golaha wakiilada waa halka laga garto hadba xisbiga helaya doorashada adduunyadana waa sidaas oo kale oo doorashada dhexaa laga gartaa saameynta musharaxa soo socda walaalayaal waxaa laba qiso cajiiba leh golaha wakiilada waxaa ugu mudanayaal badan xisbiga wadani waa qayb ka mid ah caddaynta guusha waxaa kale oo caddayna oo caddayn leh deeqsinimada ka hortay xisbiga wadani maanta ninka hogaamiyaha noqonayaa waa inuu hogaamiyaha sii dhalo intuuna hogaamiyaha noqonin cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi raggiisii inuu sida madaxweynihii aynu dooranay guddoomiyaha xisbiga kulmiye inuu maalinba mid jiqisha kaga joogsado oo midba maalin xisbiga uga cararo oo midba maalin buuli warqad loogu soo dhiibo wuxuu ka doorbiday inuu dhiso oo kuraasi saaro oo madax ka dhigo madaxtinimaduna waxay ku timaadaa dadkaaga oo aad dhisto oo aad isa saarsaarto ayaa kursiga lagu fuulaa laakiin haddaad kuwii kursiga ku saari lahaa aad maalinba mid daaqadda ka tuurto aadna sallaanaad kursiga ku gaadha meelaysa waxaan rajaynayaa shirweynaha aynu maanta joogno inuu dhali doono guddoomiye cusub guddoomiyahaasi wuxuu qorayaa taariikh waa markii ugu horreysay ee guddoomiye xisbuu wareejiyo xilkii halka ragga qaar laga kari laayo 20 sannadood waxa uu muuse dadka ku dilayaana waa guddoomiye wareeji marka cabdiraxmaan wuxuu qaadayaa maanta waa xiin finiin neefkaad xariga haysaaye xadhigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyane xirsi baa qabanaya iyagana waan dardaarayaayo kelmadaana waranayo odayga waa rahanaayadda uu bixiyey waxaan rajaynayaa inaan lagu dhiso loogu hagarbaxo xisbiga wadani wuu xisbiyada dheer yahay xildhibaankii hore odaygii odayaasha guddoomiyaha bartan maanta shirka aynu fadhino ee shirgudoonkeenna anigana wuxuu yahay monitoring gaara buu yahay cabdulqaadir xaaji ismaaciil jirde oo ah ninka shirweynahan inuu sidan habsamida la u socdo gaadhay ee hanaayaddan bixiyey weey waqtiga oo kooban somalilan mushkilada badan baa ka jira madaxweyne muuse biixi waxa uu yimiday caasimadda hargeysa oo haraada buu yimiday
أفر سنة ذول كبعدنا وكبح يا عاصمة طهر هذا وكبح يا ونسقوي أفر سنة ذول دينا لكي سبي اللي هو قليل وحاقوحات نباتين وقفلا داد كي سومال لان انت يا إيزته واحد ان دادك الله يسكوها ايو ان دادك الله يسكوها ايو او دادك هل دورك الله ايو هديك على دادك هل دورك هدي لسيدي ايو عدو غوش قتل ايا وادادك اي كوري من ايا وادوكتين ان دادوا اوين إنه ما تبقر كيو إن الله يراه وده كمان سوق عليه فيسبوك يلا كقر قرآن بقر عثمان ومحمود بور مدو أيوة لا يدل كمان سوق عليه كرو سيدا وش ليسا وعك جب حيا تاريخ ده حسبي الله ده لو والله ترتما الله وبرك الله محمود هاشم رجي كينج ميك ريسكي أو ما تارك إن جرب فردي عبد الله محمد دار حسين جامع شبيل محمد حسين تبيه رجي كينج ميك ريسكي ما يمدي golasha inu ballaarina reer wadaniyo aynu qalbiga ballaarino aynu diyaar garowno inaynu dalka hoggaamino aad iyo aad baad maasa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.